supplementiga marka laba ayuu kala baxaa borotiinka, waa mass iyo mid aan mass ahayn. Tusaale ahaan, markaad tahay qof heart gainer, waxaa kuu fiican inaad isticmaashid borotiinka sida maska. sidaas awgeed marka bacdan weynka la igu soo dhiibay, maadaama ayada tahay 4 kilo iyo bar ilaa 5 kilo waaye. Marka sidoo kale waxaa laygu soo diray free ahaan looska shiidan, kaasoo ah free ahaan 1 kilo waa isagana, isaga ayaa free ahaan laygu soo diray. Sidii isku qasmaan aan ka helaa brotiinada kale markii aad soo gelatid, yacnaa kan oo golden standardka optimum nutrition waxaa lagu soo qaato, hadday noqoto casein, hadday noqoto golden standard, hadday noqoto maska, yani markaa qasaysid sian caadiyan u qasma qualityga markaas ka dareemaysa. Marka hadda vanilla waa dhadhanka, bismillah, aad iyo aad u macan yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, welcome back to my youtube channel again, welcome saaxiibkiin shucaabeed back, soo dhawaada saaxiibyaal meel walba joogtaan. Maanta muuqaalkeen wuxuu ku saabsan yahay xagga supplementiga, khaasatan proteinka iyo pre-workoutka. Muuqaal hore waa uga sameeyey, laakiin maanta waxaan rabaa inaan si yar oo faahfaahsan aan idinku gudigalay insha allah. Anigu waa faahfaahin doona proteinkii aan soo qaatay iyo mid walbaaba sidii ugu shaqeyn kala qaadi doona insha allah. Horta hore waxaan usoo isticmaalay proteina fara badan, haddii ay yihiin touch, weight touch haddii uu yahay, haddii uu yahay mass, haddii uu yahay casein oo hore aad u aragteen, haddii uu yahay golden standard oo hadda dhinaceyg yaallo. Yacnaa protein badan oo kala duwan ayaan hore usoo tijaabiyey, mid walbana yacnaa waxyaaba gooniya ayaan ku arkay. Marka waxaan rabaa inaan idiin sheego kan ugu fiican oo ay tahay inaad qaadatiin markii aad doonaysiin protein. Horta aan wada ogaanay proteinka waxa ugu muhiimsan oo aad u baahan tahay inaad heshid waa proteinka naturalka ah. Yacnaa kan extra ahaan loo qaataa mar koowaad inaan isla fahanno taas oo meel isla dhigno. So kan naturalka waa wada ognahay meelaha laga helo, hadday noqoto cuntada caadiga sida kalluunka, digaaga, hilibka, yacna cunooyinkaasaa laga helaa, iyo ukunta, yacna cunno badan oo intaan kusoo koobi karin aa laga helaa proteinka naturalka ah. Waana very important inaad cuntadaas cuntid si aad proteinka u heshid. Maanta oo dhan ilaan wax lasoo shiiday ma cabaysid oo ma ku noolaanaysid, waa u baahan tahay inaad heshid. Kaas marka taas ayaan kaga baxaynaa, oo waa isla fahannay kan naturalka in ay tahay number one roolkaaga koowaad inuu yahay, isla fahannay. Marka aan usoo gudubna xagga supplementiga, markaan ka nimaadno xagga cuntada caadiga oo naturalka, waan isla fahannay ay tahay inaad isticmaashid number one roolkaagu ku ahaado. Supplementiga marka laba ayuu kala baxaa borotiinka, waa mass iyo mid aan mass ahayn. Tusaale ahaan, markaad tahay qof heart gainer, waxaa kuu fiican inaad isticmaashid borotiinka sida maska, hadday noqoto serious mass, muntad mass, iyo borotiinkaas inaad isticmaashid oo high calorie ah inaad isticmaashid ku wanaagsan markii aad tahay qof doonayo inuu pulkin sameeyo ama isku dara miisaan, borotiinkaas ayaa ku wanaagsan. Sababtoo ah markaa fiirisid caloriska ku jira ayaa aad iyo aad u badan marka loo barbar dhigo kan caadiga aha oon aan maska ahayn. Tusaale ahaan, golden standardka weight touchiska caadiga ah way ka kalori yar yihiin kan aan maska ahayn, isla fahna oo maleyna. Caloriskan waa waxa guud oo doonaysid inaad fahantid markii aad jirkaaga ama kor u qaadaysa ama hoos u dhigaysa aad fahantid. Waa calorie conceptiga guud oo la rabay inaad baratid ah taasba, maxaa yeelay waa minus iyo plus, minus iyo plus. Yacna maraad kor u kacaysid iyo maraad hoosoo degaysid, adigii goolkaaga ku xiran tahay. Marka haddii aad caloriskaaga ka adag tahay oo yacnaa cuntada caadiga ah calori badan aad ka cuni kartid, maska muu baahnid, waayo waxaa laga yaabaa haddii aad cuntadii caadiga aad ka cuntid 2500 aad ka cuntid, maski inaad isticmaashid almost 4000 si aaga cagaynaysa kalori. Taasna yacna waxaan caadi, si aan caadi ahayn ku weynaynaysa, yacna waxaa ula jeedaa xaddaaf waaye, maaha yacna wixii jirkaagii u baahnaay, iyo xataa extra maahan, yacna waa saa'id waaye. Waxaa laga yaabaa in fat badan uu ku koro, dhibaatin uu ku keena laga yaabaa, laakiin
hadii cuntadaada aad u yartahay oo cunto badan aadan cunin ay kugu adkaatana cuntada cuntid ha mask waa isticmaali kartaa kaloriskan uu ku caawinayaa inuu ku siiyo maxay yale 400 gram waxa ka helaysaa 1200 iyo 100 kalori ayaad ka helaysaa cunto yar oo marka iska kooban hadda cuntid oo ka heshid marka 1000 ilaa 1300 kalori hadda ka heshid almost 1500 waa isticmaashay oo protein oo u baahneeday ama 1400 adaa garanaysaa waxa u baahneed marka sababtaas ayuu mask ugu fiican yahay dadka oo reero cunto ahayn ayaa tahay qof cuntadiisa ka adag dietkiisu hagaagsan yahay wax walba uu diyaarsan yihiin kaliya roo marka protein kistara ah khaasatan markii waa barta soo garaacdid immediately muruqaagu wuxuu u baahan yahay wax uu helo protein uu helo si uu recovery dhaqsa u soo sameeyo yani jirkaagu si isku soo kaba dhaqso protein degdeg uu baahan yahay marka waxa u fiican labo protein midkooda u fiican labadaas midkood waxa waaye inaad isolate isticmaashid iyo inaad kan caadiga way protein ka golden star ka isticmaashid aad iyo aad muhiim ugu yahay maxay yeelay waqti yaroo kooban ayuu jirkaagu kusoo gelayaa protein-kii marka kan aad iyo aad isagana u fiican yahay 400 gram kan waxa ku jirta 300 iyo marka kan 400 gram waxa ku jirta 370 iyo 2 kalori ayaa ku jirto protein-kiisana waa 25% waaye marka aad iyo aad u fiican yahay protein-kan anigana waa isticmaalaa hadda kadibna protein-kiigi koobada saan ka dhigana maxay yeelay aniga cuntadeedu waa ka adagahay yani wax walba waa ii diyaarsan yihiin si awgeed isaga extra ahaan ayaa u qaadanaya marka ma jiraa waqti ay tahay inaad protein-ka isticmaashid oo lagu dhahayo waqti hebel isticmaal waqtiyo lagu la talinaa ha jiro laakiin ma aha sida dhakhtarku ku soo qoray galabtii isticmaal casirkii isticmaal saasaas ma ahan yacni adiga kugu xiran tahay xilliga isticmaalaysid laakiin waxa ugu fiican xilliga markaa birta dhammaysid birta intaa garaacday muruqaagii soo jijibisay isla markaas hadaa cabtid perfect waa ay fiican tahay sidoo kale subaxdii markaa soo toostid haddii aad isagana cabtid aad iyo aad u fiican yahay waayo jirkaagii xaroo dhan uu soo jiifo soo shaqaynayay markaa subaxdii soo toostid jirkaagii protein la'aan waay protein-kaas uu baahan yahay haddii aadan rabin markii jirkaagu protein la'aan noqdo mid waxaa jira la yiraahdo casein isaga haddii ima dhowo waa aragteen muuqaal hore uu sameeyey kaas isaga 8 saacadood ilaa 10 saacadood ku qaata jirkaagii inuu soo galo kaas ayaa markaa la isticmaalaa habeenkii markaa seexanaysid waa in case haddii aad rabtid haddii aadan rabin qasab kugu ma ahan inaad isticmaashid oo maxaa la dhihi jiray subaxdii markaa soo toostaa golden star-ka iska cabi kartaa then cunto fiican quraac wanaagsan ayaa samaysan kartaa marka haddii aad jeceshihiin cuntooyinka aniga markaa isticmaalo oo subaxdii markaan soo toosto quraacda hadday noqoto qadada hadday noqoto cashada hadday noqoto yacna full day of eating waa arka dad soo qora laakiin haddii aad rabtiin iyadana waa idin samayn doonaa insha allah commentigii igu rabsi aan ogaado haddii aad doonaysin inaan idin sameeyo full day of eating xaggan hoose iigu soo qoro ee dhahdiin yacna xarabnaa inaad ogaano arrintaas waa samayn doonaa insha allah marka protein-ka xaggaas kaga baxno waxay inoo soo xaray pre-workout pre-workout waa ka hadlaa mar walba xaggan hadda wax ku haya C4 sida arkaysaan C4 one of the best waxaan la jiray pre-workout weeyaan pre-workout-ka isaga wuxuu u shaqeeyaa waxaa ka buuxo kafeyn kafeyntu waxay kaa caawinaysaa inaad firfircooni dareentid energy fiicana dareentid markii aad gymka aadaysid tusaale ahaan aanad dhaqsa daalin oo kaleeto ayay kaa caawinaysaa marka pre-workout-kana isagana aad u fiican yahay waxaana la cabaa isaga waqti khaas oo la cabo u leeyahay waqti kasta layskama cabo yacni gymka intaanad aadin 30 daqiiqo ka hor ayaa la isticmaalaa pre-workout-ka sidoo kale waxa xaggan ku hayaa isla pre-workout oo golden standard ah isagana aad iyo aad u fiican yahay hadda ma isticmaalo laakiin uu ka dhammaaday kan C4 ka isticmaala marka isagana aad iyo aad u fiican yahay haddii aad rabtid waa soo iibsan kartaa protein marka waxaa imaanaysa su-aal ah adiga waxaa joogtaa qurbaha wax walba waa helaysaa yacna si fududa ku helaysaa anaga waddankiga joognaa ma heli karno maxaa rabaa inaan idin sheego shirkad waxaa jirta soo gelisa protein marka waddanka all supplementi soo gelisaa haddii ay noqoto waxaan intii yaalo oo dhan iyo weliba maska iyo protein badan oo kala duwan ayay keentaa yacni supplement badan ay keentaa marka shirkadaas ay kala xiriiri kartaan fast grow weeyaan waxaa la dhahaa shirkada fast grow waxaa rabaa linkiga hoos inaad ii dhigo website ayay leedahay haddii aad waddankii joogtid oo wax dhan $30 aad ka dalbatid free ayay kugu soo delivery garanayaan yacni waxaan ka wadaa shay $30 hadaad dalbatid iyo wixii ka badan free delivery naad leedahay xafadada laguu keena haddii aad gobollada waddanka joogta xataa iyagaa kugu soo diraayo oo ku dhahayo alabtaadi waa tana meeshii markaa jeceshaa kugusoo hagaajin doono hadday noqoto xaafadaada hadday noqoto meel aad lagu hagaajiyo yani iyagaa ku keeni doono linkigu hoos yaan dhigi doonaa websiteka ayaa ka dalban kartaa sidoo kale waxay xarumo ku kala leeyihiin waddankii sida khaasatan Hargeysa oo kale waxay ku leeyihiin xarun Hargeysa xarunteedu waxay ku taallaa Hargeysa business center xero awr ayay ku taallaa xaggaas ayaad ka heli kartaa
fast grow protein-ka ay soo geliso iyada ayaana ah shirkadda maanta aan dhigi karo protein high quality oo fiican ay soo gelisa waddanka sidoo kale to muqdisho hadii aad joogto saddex xarumood ayay ku kala leedahay xarunta koobaad waxa ku taala muqdisho so marka hadii aad muqdisho joogtana waxay leedahay saddex xarumood xarunta koobaad waxay ku taala bakaaro ka soo horjeedka hormuud xarunta labaadna waxay ku taala xamarweyne muqdisho mall sidoo kale waxay xarun ku leeyihiin squeeze-ka banaadir faahfaahintaas ka badan waxaa kala xiriiri kartaa telefoonka shaashadaha idinka muuqdo marka hadii aad doonaysid protein quality fiican la xiriir shirkadaas aad iyo aad u mahadsan tihiin muuqaalkana xaggan ayaan kusoo gabagabey doonaa tan iyo inta kulmi doona muuqaalkan muuqaalka waxa idin leh sidaas iyo nabadgelyo.